waxaadna ogaataa madaxweyne in axmed uu adiga kaaga dambayn doono xukunka haddaad maanta tan ogolaato. Haddii aad maanta u ogolaatid muddo kororsigan oo ay ka hadli weydo dowladda dhexe, waxaad ogaataan inuu idinka dambayn doono axmed, laanna axmed ma doonayo in uu hal sano kordhisa. Wuxuu doonayo waxa uu intuu nool yahayba inuu joogo. Salaamaya, halkan isugu yimid. Runtii waa kulan qiimo badan. Waxaa intanoo dad ah oo reer Jubbaland oo Soomaaliyeed isu keenayna waa arrin jirta oo ay rabaan inay ka wada hadlaan. Saad wada ogtihiinba waxaa hadda halkan isugu kaana keenay ee laga hadlayo waa arrintii shalay ka dhacday Jubbaland ee muddo kororsiga uu sameeyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Anagu ma dhahayno waxaa sameeyey muddo kororsi baarlamaan, laana de baarlamaankana waan naqaanaa wuxuu yahay, meesha waxa ka jirana waan ognahay. Muddo kororsiga uu madaxweyne Axmed sameeyey baan isugu imaanay inaan ka hadalno. Rasuulku wuxuu yiri sallallahu calayhi wasallam, man ra'a minkum munkaran falyughayyir biyadi fain lam yastatic fabilisaani fain lam yastatic fabiqalbihi wadalika adcafu liimaan. Maanta halkan waxaan u joogno waa xumaanta iyo dulmiga iyo gefka uu madaxweyne Axmed ku hayo ummadda Jubbaland, ama ha noqoto xildhibaanadeeda, ama ha noqoto dadkeeda iyo deegaankeeda dhammaan, ee uu haddana u sii raadinayo mar walba inuu waqti sii samaysto inaan caddayno inaanan raalli ka ahayn. Qodobka asalku waa intaa. Waxaan halkan isugu imaanay aan caddaynayno annagoo leh odayaal, waxgarad, siyaasiyiin, saraakiil, senataro, intaba waxaan isugu imaanay waxa weeye inaan caddayno mowqifkanaga ku aadan muddo kororsiga xaqdarrada ah ee shalay uu ku dhaqaaqay maamulka madaxweyne Axmed. Waxaan rabaa inaan xasuusiyo wax yar. Madaxweyne Axmed waxaan ognahay waxa uu socdo inaysan ahayn hal sano. Waxaan ognahay dad isyaqaanaannahay. Waxa uu socdo aan ognahay. Madaxweyne Xasanna waxaan u sheegayaa madaxweynaha dowladda federaalka, haddii lagu fiirsado Axmed maanta waxa uu sameynayo, eed shalayna makhraatiga ka ahayd dhibaatadiisii adigana ay ku saameynaysay wax badan oo ka mid ah, shalayna aad garabka ugu noqotay markii aad lahaydeen waa la dulmayaa Axmed, maanta in lagu fiirsado ummaddaas dhibaatada iyo muddo kororsiga iyo waxa uu wado inay ku keenayso ummadda Jubbaland dhibaato. Waxaadna ogaataa madaxweyne in Axmed uu adiga kaaga dambayn doono xukunka haddaad maanta tan ogolaato. Haddii aad maanta u ogolaatid muddo kororsigan oo ay ka hadli weydo dowladda dhexe, waxaad ogaataan inuu idinka dambayn doono Axmed, laanna Axmed ma doonayo in uu hal sano kordhisa. Wuxuu doonayo waxa uu intuu nool yahayba inuu joogo. Haddii xataa uu nin wax qabanay ahaan lahaa de joogayana way u fiicnaan lahayd, laakiin madaxweynahanagu waa ninka aan garanayno, aan la shaqaynay, aan is ognahay waay. Waxaan dhihi lahaa arrinta waa sharci darro, saxna ma aha, wax wanaagsanna ma aha, waana wax dhibaato iyo ummadda u horseedaya in ay gasho colaad iyo rafaad iyo wax horle. Inta hadda isla joogtana ay isu sii qalbi xumaadaan. Sidii waad ogeydeen halkan muddo kororsigii dowlad ka xoog badan Axmed ay samaysay oo ay ku rabtay inay xukun ku dheeraysto uma shaqaynin. Waxay ugu shaqayn weydeen bulshadii iyo dadkii iyo ummaddoo dhan ka soo horjeestay ahayd. Waxaan leeyahay insha Allah laga soo horjeedsado muddo kororsiga dulmiga ah ee khaladka ah ee gafka ah. Kuwa muddo kororsi baan samaynay lahay baa dulman oo masaakiin aan ognahay, oo waxay ku nool yihiin aan ognahay, oo say ku nool yihiin aan ognahay. Dib ha la isugu noqdo, ha la tashado dulmigaas iyo muddo kororsiga, dib ha looga hadlo cid walba dowladda federaalka iyo cid walbana. Waxaan ka sugeynaa insha Allah inay ka hadlaan, ayna wixii ka gudboon ee ay ka qabaan ay ka sheegaan. Haduu alla yira arrintaa aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus.
xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah, iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.